waxaan halkan salaan uga soo gudbinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. waxaan jeclahay inaan ka hadlo dhibaatooyinka Soomaaliya maanta ka taagan ay kamid tahay ka tahay dagaalka magaalada Mudug Gaalkacyo. ummadda Soomaaliyeed waxaan farayaa waxaan dileeyahay xabadii wiil ma dhasho wiil bay dishaa. waxaan dileeyahay joojiya xabada stop where hala joojiyo afar maadaba ha lagu joojiyo. lambar 2 xabada dhacday maxay keeni kartaa maxay yeeli kartaa ummadda Soomaaliyeed maxay socdaalkii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed ay higsanaysay uu ku sameyn karaa maxaa hooyada Soomaaliyeed ee ooyeysa ee wiilkeedii ama dhaawaca uu yahay ama la dilay baroorteedu ama habaarkeedu muxuu keeni karaa muxuu ku keeni karaa dadka walaalaha ay wada degan ayatiinkiisu inuu soo noqon karaa. waxaan farayaa madaxweynaha Galmudug Cabdikariin iyo madaxweynaha Puntland labadaba waxaan farayaa war xilku waa dhamaanaya laakiin deegaanka iyo dhalashadu ma dhamaanayso Gaalkacyana ma ahaan doonto meel baabaada way jirtay wayna jiri doontaa. ummadda Soomaaliyeed qaybna dhimanaysa qaybna dhaawacayso waxa weeye bari waalid kala xisaabtamaya hamoodinayna meel aan dhacayso. they are responsibility idinka ayaa ka mas'uula. waxaan leeyahay wixii dhacay waa dhacdeen caanadaatay dabadood baa qabtaa war joojiya dagaalka oo dadka walaalaha oo wada degan ee isku midka ah ee ummadda Soomaaliyeed waxa dhiigga daadanaya waa dhiig xaq darro weey midkiina xaq kuma taagna khaatir iyo maqtuul baatiin labadaba. ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay war hooyada ooyeysa war ninka Soomaaliyeed bilaa macnaha ku dhimanaya war waynu soo dhimanay 25 sano aynu dhimanayno xabadii ugu socotay waynu xabaalaha qodaynay war maxabaalihiin xabaala ku darnaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan la hadlay maxabaalihiin xabaala ku darnaa ma balas baa halkaynu milis isticmaali lahayn. war waxaan leeyahay hala joojiyo dagaalka hala joojiyo limitka umaraya ha lagu joojiyo. waxaan farayaa madaxweynaha dowladda federaalka Mr. madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid waxaan farayaa war ma yaad eeganaysa yaad xukumaysaan dhiig Soomaaliyeed baa daadanaya ma dhiiggaada iyo qolfoofkaad xukumaysaan war ma waxaad xukumaysaan marka la isku dhamaado oo eber la isku noqdo yaa xukumaysaan ma qabuuraad xukumaysaan waad madaxweyne iyo ra'iisul wasaare u noqonaysaan. war yaa waxaan dileeyahay stop where joojiya dagaalka dumadda idinkaa ku qaadaya korkiinay noqonaysaa. hay'adaha qaramada midoobay African Union maxay ahayd hay'adaha xuquuqul insaanka u dooda intaba inay la xisaabtamaan xaq weey. doorasho diyaar u tihiin in la idin doorto maxaa la idinku doortaa ma qabriyada la idinku doortaa dadkeedii dooran lahaa waa dhammaada. haddii aad doorasho doonaysaan joojiya xabadda dalka xabadda ha laga joojiyo si degdeg ah looga joojiyo. waxaan leeyahay hay'adaha xuquuqul insaanka u dooda yeysa ka dhaqansan arrinta ayada inna ahlu kaana mas'uuliin nin kastoo dhinta iyo nin kastoo dhaawacan waxa qaadaya ninka mas'uulka madaxweynayaasha qaadaya waxa qaadaya lambar 1 Xasan lambar 2 Cabdirashiid lambar 3 Cabdikariin lambar 4 Cabdiweli. dadkii meesha ku dhintay iyo dhibaatada ka timid waa korkooda way waa korkooda waayo Ilaahay quraankooda ku cadeeyay in ahad kaana mas'uuliin kuwa mas'uuliyiinta ahdi baa qaadeen ilmaha gaajada u dhintay dadka ka mas'uula iska daamid xabad u dhinta ilmaha waxbarasho la'aan ku dhacday waa korkiina. ilmaha Soomaaliyeed dhibku ku yimaado waxba laga qaban waaye maamulka hoos joogaan oo korkiina way. waxaan leeyahay African Union IGAD hay'adaha xuquuqul insaanka u dooda United Nationska war si degdeg ah loo joojiyo xabadda ka socota Gaalkacyo.
waxaan leeyahay waan halkan ka salaamayaa walaalkayga iga caawiyey inaan maanta youtube-ka kusoo biiro channelka iskale ibnu saciid mire waad ku mahadsan tahay. soomaali weynna waxaan rabaa inaysan dhayalsan hadalkayga. waxaan ahay oday soomaaliyeed oo usoo shaqeeyay dowladdii soomaaliya, isteedada soomaaliya ka jirana wax ka soo wada dhisay inta badan. waxa weeye waxaan idin leeyahay war soomaali waa hal, laba ma noqoto. war aqoon xumo, garasho la-aan, jaahilnimo soomaaliyaan lagu hodin. soomaali hore usoo dhammaatay, maanta ku dar balas mooyaane minis male. war ka daaya nimanka miniska ilaa 91 la daba joogo. maanta soomaaliya balas bay u baahan tahay, minis male.